السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان سيد الله سمي إيش اللي سوى ديو بونتي أسلوب هذي القصية وحرمة جرافك إنها شتو ما جرافك هذا وحرمة إنه نوع النقطة y equal mx plus b إنها سوى إيش هسوى ليسا y equal mx plus b وتصبرت سيد الله سمي الله سمي ها مركل القصية جراف مركل القصية وحتسوى لي كرتها equation كي هاي مركان هل بونتي أسلوب القصية نيا equation كي إنها سوى إيش حرمة كويش كم هذا سويشيت سد عشر كهرباء قصو أرقني وغرف قرين كرتا هذا تقر غرف قريسنا علمي لانك إم بدن بات كتغانا سل سويد يا سؤال هنوعان وحلو لي find the equation of a line that passes through a given point through a point قالوا سين يا مركا find equation that passes through a given point معناها point كانوا خلنا نقصار القوسين يا point كاس and a given slope slope كي مركا ساس القوسين يا سن slope كنوا كان وكان empty وات واقع point ka amal qusineya point ki slope ka qusineya waxaan rabaa equation ki ina soo heshid marka dhowr xaban ka shaqeynayna afar meel ha san ka shaqeynayna waa ku fahamsiinaya inta tabar hadaan fahmin way soo sheegaysa wa hatta deer blob ah 10 kala labaad ku cilinayna isla asaga marka waa kaasa ready marka an aragno mid soo socota marka tan ka bilowno waxaan ku bilaabayna equation ka ah y equal m x plus b ساركتد mt وهتا هالكاسي قلي دونتا mt وتا b دينا ما هيسنو بحان الكرابة تنان الكرابة انا سوهلنو مرها دان سوهلن equation قواسا ما يسن كرنا m1 لC already مرك equation كان قشنو وحان قشن اينا y كانوا x كي by the way وحان ربعين دي شايو كاس انو x كي هاي كان و x كي كاسن و y دي سو ماها سو y دي بوس ميدول بوس كيسا جلي ماشان شاك عدك مجرتو ميدول بها بوس كيسا جلي بوس كا 5 بوس كا y دا 5 فان جلينينا بوس كا y دا محان جلينينا 5 ميدول كاديك 5 فان جلينينا بوس كا y دا بوس كا امتنا محان جلينينا 2 فان جلينينا x كا بوس كسين محان جلينينا 1 فان جلينينا بوس كا بيدنا بيدنا ما نقانو بيده ومدربني equation كان مياد أقول كي إيزي غا سومها سومحو نغونا يا 5 times 1 5 equal 2 بلاس B مركا B ما بسي سميني هل كان داس نوعانو كالات سمين كرين دي إنا عشرة لنكو نقطة دوا B ده محيال كاكو نغونا يسا B ده وحي نغونا يسا minus 2 minus 2 لابد إن علاقة جرايا B ده وحي نغونا يسا 3 B ده محي نغطي 3 مرها دي نغطي equation كي نوا ready so equation kina qornayna wuxuu noqonayaa equation ki y equal final answer mx m waxa ay 2 x kina waxa raasinayna b dinu waxa noo noqotay 3 waka halkaas ku xirmay equation ki aan raadinayna waa taas y equal maxay noqotay mx plus b 10 kan 10 ka horreeya hadda ogeyd tan oo clan graph graining ha marka waxaan rabaa hadda kuma dareyno laakiin graafkiisa easy ugu dari kartaa soo maaha haddaa slope intercity haystid haa waa ka dargsan tahay taas shakiga ma jiro haddaad micnaha casharadii la socotay weeye marka number kale aan samayno insha allah haa waa kana numberkii kale ka waran number 2-gaan sidii oo kale waay x key iyo y waa taqaanaa soo maahin x iyo y waa iska taqaanaa aawe kan waa x kana waa y كان هو اسلوب كان هو اسلوبك بيديا ايغا مغان سو واي ما حكا بلابايا مركور اكويشن كو بلابايا حكو بلابايا واي ايكوال ام اكس بلاس بي بوسك امتا وحان قلنا يا تريغا بوسك اكس كان وحان قلنا يا فورك وحان ليرا تريغ ما نستريغا قلنا يا بوسك واي دينا فورا قلنا يا هاي هرمرنا يا كليا وصح لك ما هرمرنا يا امتى ساد غورير امتى 3 كده 3 ماينس 3 اكس كان غده قلنا يا معناها ساد معناها حبك لي ما هو حيلتا ان غورير ما قربا marka 4 الكاتو 4
equal 3 times y is 3, 1 minus 9 plus waxay noqonaysaa b. labadeedna waxaan ka goynaynaa minus plus 9 baan dhahaynaa halka, halkana plus 9 baan dhahaynaa. Labtaas waa inaad soo xariif ku soo noqotaa intaadan meel kale u aadin. B equal marka waxay noqonaysaa 13 bay noqonaysaa, soma 13 bay noqonaysaa. B equal 13 noqotay, b equal 13 haday noqotay, equation key waa kana. mx m2 waa 3 x ku qabo ka walba waa haysan, waxaan soo helnay waa 13 kaasaan soo helnay, soo maahan isku wareejo dhab waa kaasa. Ayaa kana kasoo hadal, hee kasoo hadal kan, kan sidii oo kale ku bilow y equal mx plus b ku bilow, then halka ka soco y equal mx plus b. B-da waa waxaan rabno aysanaynu raadinayno, laakiin m-ta waatana waa 4 kaas, x-kiina waa naqaanaa waa minus 2 kaas, y-dana waa minus 3 daas. Ku bilow marka minus 3 waa y-di booskeedii, minus 2 times x plus b-di yan raadinayna b-di. So kan 8 buu noqonaya, waxa noqonaya kusaga daro tilaabadaas aadan ugu wareerin. Minus 3 equals minus 8 plus bd. So halkaa laynka noo jeex bd saan u helno x ka waxaan ku darayna labada dhinacba plus 8 iyo plus 8 oo iskaxriiq b maxay lamid noqonaysaa equal 5. So ma b maxay la mid noqotay 5. Marka equation-kan qoreynaa finally, I hope inay halkan ka soo baxdo, y equal mx plus b, m ku 4 buu ahaa, x ku iska x, b diina waxaan soo helnay 5, halkaas equation-kii noqotay. Equation-kaasaad marka daama graaf garaynaysaa ama saad kuheleed ku helaysaa. Aan ku darno laba kale, mid kale aan ku darno, hal xabo waa inagaga filan tahay kale, wax ka waa easy ku yihiin haddaad aljabrada basic-eeda taqaanid. Ayaa ku darkarna marka y equal mx plus b. Hadaarti George soo samey please. George halkaas samayso ka shaqee. Marka ahob inaad intaas kugu filnaatay macnaha aad George so kasoo shaqeysan ka wada. Ayaa marka x key mt e waa ka mt waa minus war halkaas soo gelaysaa x ki iyo y dina waa kuwaana. So booska waydan ku bilaabaynaa minus 2 baan dhahaynaa equals mto ah minus 4 baa halkaa gelinaynaa, x kana minus 3 baan ka dhigaynaa, plus waxaan leenahay bdii oonaan aqoonin aan raadinayni. So minus 2-dii waxay la ekaanaysaa maxay minus 4 iyo minus 3 isku dhufu waa 12. 12 plus maxay noqonaysaa bd bay noqonaysaa, bd bay noqonaysaa plus bd plus b. So halkan line ka jeexo marka waxaa dhahdaa minus 12 minus 12 dheh minus 12 minus 12 dheh. So b waxay lamid noqonaysaa bdeni waxay lamid noqonaysaa minus 14. So ma ready baan nahay marka minus 14. Marka y equal mx plus b, mt waxaan haysanay minus 4, x-ka ku qabo wax kama bedelayno, bdina waa minus 14. Halkaas ayaynu kaga dhargaynaa geedaas waka y equal minus 4x. Sorry, halkaas xoogaa ka tiro ama waa fiican tahay. Okay, waa arkataa b waa minus 14, halkaasaa ka arkataa inay b minus 14 tahay. Marka halkaasaan kaaga tegayaa casharkan, xoogaa ila xad uu gaaban yahay. Hadda waxaa imaanaya casharadii ugu muhiimsanaa kii ku xigay. Markaan hal point slow baa lagu siiyey, shaqada waa lagu fududeeyay, slow baa lagu siiyey. Marka waxaan rabnaa laba point inaan qaadano, horta slow ka samayno, markaasi aan y intercept kasoo saarno, markaas aan equation kasoo saarno,
وامد كو هول بدن عشر كسو سعودة هاد مكامر كان دمينو لايمسك غرافية دا لايم دا وحاوشو دو سويرات بروبلم يال يوحا مو ياني إنا غرافية دا كال أدرغنا مو ياني أم سيدا حالاين كليا واسكسو غابانا يال لابا لايم بان آدينا ماشا اسكا جران هادي سميهين هادي بربد كلريهين سيمس لوب هاديهين سيدا يحالكو دا لابا لايم لابا لايم يكبدا مسيح حالكو دي هاي أيانو نعم برانو halkaasna kaaga tagaya casharada seesu xiyan waa idin sheegay markasta waxaan dhahaa waa master.com mowde gadaan wada galin please be patient waso wada master tag email ka gasho student registration score waa in waxa wada casharada ku qasho waxaan waxa ugu qasbtay inaan ku ururiyo waxa way this time lacag maaha waa free waxa way waxa ugu qasbay laakiin youtube kibaar ajalooyinkiisi wuxuu sameeyaa ii sheeg isku xigsan waaye si kasta marka dadku waa ka kala lumeen halkaas waa ku ururiyey kuwaan weli soo gelin haddaad ku aragtido youtube ku jirin xagga aan ku jirin ama kas ula kas baan u yeelay oo micnaha casharkii xiriirkii waxba uma tarayso ama may ka dhaho oo waa soo wadaayo waa edit garaynaya halkaas kaaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa dr botan